كان بسم الله الرحمن الرحيم وما تصحى السعيد بقعد يقول عليه هذا في رعب عبد علمي طبعا صومالي من كلمي مركي غوري ده بدأ انه وحان قدم ب أدو سنة كوسغال بغزيتني استقال كي وحان تقل كندا وحان دقنا مدو الله عطان صناعة مسكول لذا بدن قوضة كدكتي أدو دور جمع دوضة مركاس وحكا دكتي رايرسن إيو بروك مركي دنبانا University of Toronto إيو ألبرتا وحان مركي قدم بي سي بي اتش دي دكتوراتي دوار انه وحان معلن كان مغضي جامعة دانا هاد جوو قدر University ونوقن استقال كي باللعبي إلا هادنا جوو وحان جوو قيبت International Affairs professionally وحان هاي political scientist معلوم سياسة دان التخصص دكتورة فيري واحد هاي تدك الصومالي دي كسو نغضير قلبيتك وحنا كسو برتي هادنا واحد جوكتا ودن كان قدر بل هذا سيارة بربر دكتو نولوشا حقا ريكال بيتكا إيا نولوشان قدر أحد كوران لهي والله يغطو ويكال الدوينيهين آد بيوكال الدوينيهين إنك استو اللبادو با أي سان أهين دالكي عن قدالانيو عن لحيونو عن طبعا كان نهي داد إما قرنت سوء تغي هادانا دا فرق قول لحي وحواي مركاد دالال خاسي دالكا مركان تغنكا waxaan noqonay dadkii shuruucdii dalka qaatay oo kadib saas muwaadiniin ku noqday oo xuquuqna ku helay dabcan challenges fara badan ay noqotay inay face gareeyaan hayeeshe dalkaas halba dhaqaalihiisa iyo mar walba sidee xaal tahay ayuu baa lala ahaa shaqooyin ku waajiraan haba kala doonadeen qaar adag iyo qaar caadi ah iyo kuwa professional iyo kuwa aan ba marka dadkaas kifaaxa ka jiray un baan qayb laga ahaa sidaas oo kalena dalkan laftirkiisa markii la yimid levelkiiba ha kala duwanaado laakiin waxaan u nahay dad degan oo sharciyo ku haysto shaqaale ayagana ka ah marka noloshu dabcan waxay u quduucaysaa fursadaha mar walba meeshaas ka jira iyo qofkaas markaas raba fursadaha sida uu u abaaro laakiin labada dalba waa laba dal oo nololi un ka socoto soomaaliduna ay ku leedahay yani maaragtay wujuud dhinacyo kala duwan ah soomaali badan baa iyaga laftoodu ka soo noqday xagaara galbeedkan inta badan soomaalidaasi meelahay ka shaqeeyaan maxaa ka mid ah dalkan hadda aan joogo dad ka soo noqday eastern western salaayrada looga yaqaan dhulkan ku yimid dhulkan intooda badan waqti waxay ka yimaadeen saddex dal waa canada iyo maraykanka iyo ingiriiska waa jiraan dad dhowr qofood oo ama australia ka timi ama ka timi european unionka kale ama scandinavianka way jiraan dhowr qofood oo nocod laakiin guud ahaan waxaa loo badan yahay canada iyo maraykanka iyo ingiriiska dadkaasi waxaan isleeyahay marka laysbarbardhigo qaybaha maadaama dalkan uu dal dhismaayaha waxaa jira dad injineera ah oo xirfad yaqaanaa oo cilmigaas engineeringka ku takhasusay chemical, civil, mechanical, electrical waxay rabaan ahaadeen oo dhowra oo jooga oo adigu xoogaa tiro fiicana waxaa kaloo jira dad bunuugta iyo business sectorka ka shaqeeya oo ayagana runtii badan aan isdhihi karo waa qolada hadda ugu badan ama accountants ha noqdeen ama finance ha noqdeen ayaguna way badan yihiin waxaa kaloo runtii ayagana si macnale u jooga dad professionada kala duwan oo kale ka shaqeeya ama baxdiga ha noqoto ama ha noqoto maaragtay shaqooyinka kale ee professionalka ee legal professionka iyo waxyaalaha kaloo lamid ah guud ahaan waxaa la dhihi karaa number culus ayaa jooga oo ilaa boqol ku dhadhow hadday saban ka badnayn oo ka yimid dibadaha qurbaha kale ka yimid oo yacni ama canadiana ama ingiriisa ama dalka yurubiyaanka baasboorkooda wata waxbarasho dalalkaasa wata oo inta hadda ka shaqeeya waxaana keenaya sababta fursadihii shaqo ee professionalka ahaa inta way ka jiraan waayo dalku waa dhismayaa dhisma xooglaha ka socda waxaan rajaynayaa ilaa iyo hadda laga gaarayo cayaaraha adduunka in dad aada u fara badan oo kale ay soo noqon doonaan oo ay iman doonaan waayo fursadu way ka furan tahay runtii iyaguna way u baahan yihiin shaqaale competenty oo xirfadii leh marka waxaan isleeyahay inay sii badan doonaan aan rajaynaya laakiin hadda waxay u badan yihiin sectorka maxaan ku dhahdaa business sectorka oo bunuugta gaar ahaan oo ay aada u joogaan iyo engineeringka iyo khatar foundation oo kale dad badanaa ka shaqeeyaysa
waxa jira dad badan oo iyagu jooga Yurub oo doonaya inay yimaadaan wadamadan carabta. Dadka qaar waxay isweydiiyeen mesela carabta haddaan imaado ubadkii mesela halkaa wax ku bartay Greece iskuulada baranayay iskuulada Westernka halkan sidee wax loo qabsanayaa? Wallaahi horta dadka badanaa ka yimaada caruurta wata international schoolsay ilmaha geeyaan hadda local schoolska oo af carabiga looga hadlo badanaa maba geeyaan, mararka qaarna maba u furnaba. Hadduu u furan yahayna waxaa jira farqi u dhexeeya, waayo international schoolsku waa private schools, private schoolskuna inta badan wayna ka qaalisan yihiin, aada bay uga qaalisan yihiin, wayna ka resource badan yihiin xagga yacni macalimiinta iyo tababarada iyo facilityga iyo waxa ka jira. Marka horta qofkii dibadda ka imaanaya caruur wata ee shaqo hela dalkan waxaaba ka mid a dadka hay-adihiisa dadka shaqada qaadanaya, waxaa ka mid a packageka dadka la siiyo in educational allowance wax la yidhaahdo oo caruurtii qaar ka mid a ama intoodii badnaydba loo ogolaado inay ka bixiyaan. Qof keligii ma awoodo, yani dadka xataa shaqooyinka wanaagsan haystaa ma awoodaan inay international school oo $20,000 sanadkii ah ama ka badan ama $15,000 kuwa ugu yar sanadkii halkii caan yacni kama bixin karaan. Marka waxbarashadii kale levelkeedina waxaa laga yaabaa inay ka duwan tahay ama luqad kale laga isticmaalayo ciyaalkii dalka ka yimidisa la qabsan karin. Marka horta waxbarashada aada way ugu adag tahay dadka Soomaaliyeed ee doonaya iyagoo qurbax ka shaqaynaya inay reeraha inta keenaan oo ay dabadeedna ka bixiyaan waxbarashada, aada bay ugu adag tahay. Maybe Dubai xoogaa inay ka duwan tahay inta, laakiin dalkan Qatar yacni uma samaysna qaabkaas. Wuxuu samaysan yahay family wada socda oo kambaniga ay markaas u shaqaynayaan ama hay-adda ay markaas u shaqaynayaan ay ka bixinayso education allowance-ga, sidaasuu u samaysan yahay. Maana qof keligii lacag yacni way ku adag tahay inuu waxbarasho private bao. Dad waxaa jooga iyaguna jira jooga Yurub taas ama Mareykana Ameerika Galbeedka bishakil caam oo doonaya sida qaar wadamada qaar inay mathalan caruurtooda iyagu Masar keena se Masar oo kale ay keenaan caruurtii halkan Qatar oo kale iyaguna wadamada uga shaqeeyaan, taasi suuragal ma tahay? Wallaahi way yar adag tahay middaas, gaar ahaan dalkan Qatar oo kaleeto. Khaliijka kale waa laga yaabaa inuu ka duwan yahay, laakiin dalkan Qatar oo kaleeto waxaa laga yaabaa guryihiina inay qaali yihiin, waxbarashadiina inay qaali tahay. Marka labadaas arrimood markay iskaalmaystaan, qof shaqaalaa oo anugu dalkaas waan ka shaqeyn jiray, waan joogaa, waxaa ka suurta galkaa waan aqaanaa oo bixin kara $2,000-$3,000 oo kiraa bil kasta iyo $10,000 oo ayagana ah maaragtay private schoolinga, nolosha kale way iska jaban tahay. Laakiin labada shay ugu daran labadaas ay noqonayaan education allowance iyo housing allowance, labadaas yacni dadka badanaa professionalska ahi yimaada waxay ka mid tahay packagekooda. Qofkii gurina waa la dejinayaa, waxbarashadii waa laga bixinayaa, laakiin ma aha lamid ma aha yacni sidaani caadiga ahayd ee ahaa mushaarkaaba qaadataa gurina ordo kareyso ceelkaagana iskuul geyso way ka duwan tahay. Marka xoogaa maybe dalalka kale ee khaliijka waa laga yaabaa inay ka duwan yihiin, ani kulley way adag tahay, laakiin dee dadku inay arkaan ayaga laftirkoodana waa u furantay. Waxaa jirta haddaynu eegno dhinaca dhalinyarta Soomaalida ee ku kortay reer galbeedka, badankooda inta badan waxaa laga yaabaa inay qaar ay freedomka badan la siinayo ay xadka ka baxaan. Maalan Soomaali badan waxaa jirtay dagaal istagaasho gudahooda wadamada reer galbeedka maalan, taasi ma ka jirtaa waddankan Qatar iyo koox kooxays iyo? Wallaahi gang culture-ku kama jiro dalalkan aanu kulley intaan ka aqaano, hadduu ka jirana wax haddana soo gaarsiisan dadkan immigrantska ama, laakiin generally kama jiro, sida caadiga kama jiro. Waxaa marka xagga ammaanka runtii uu ka fiican yahay, waa ka aada buu uga horreeyaa dalalkan kale. Laakiin Soomaalidu meel kastoo joogtaba ama qofka waalidkaa meel kastoo joogaba, horta waxaa faran oo aasaaska ah waa dadaal, qofku inuu dadaalo caruurtii ku dadaalista. Marka da' waxaa jirta caruurta qofka waalidka uu kontrooli karo iyo da' uu u baahan yahay in
أو هلو ديجان كل نوع عوين بارمن تكمل كأقول له and مركو عن سلاس دولون كاس هذا اللي جي ميدو فربها and أنا قد باتون فرب دانو عن كور قبيع جلو تدفع قف كوميونتي كميدو هو جو جلو كميت هاي جان كولتر كوميشنز دليا يجي للدليا وح جليا and أربعة نوع عاسي وعن سلاس دفع عن دت كمر كاس مش الجو جاي سلا ولا مع عمل العيان ودوين باجر لفتر كود دت كمر كاس جو جاي كأمريكا لكن أنت إيشوس كاس كمل جرا كنت أمرك الله walla geeyabaad inay dadka meeshan jooga ay challenges kale haystaan oo kamid tahay barnaamijka dadkii dhulka muddo dheer joogay inay iyaguna markay ciyaalka waxbarashada soo dhameeyaan ay ku adag tahay inay waxbarasho u helaan ama ay waxbarasho sare iyo hoogaa yani qolow mar walba waxay leedahay runtii challenges keeda laakiin kama jiro dhaqanka aan kulli intaan ogahay kama jiro culture dhaqanka gangsteriska waxa si kama jira calanka islaamka inta aan hadda dalalkan gaar ahaan oo estetiska xasilan leh ma qabaan wadankan dadka leh ay u dhashay sidee tahay tacaamulka ay soomaalida la tacaamulaan dhaqankooda isugu yahay miyay jirtaa dadka kale discrimination sameeya wallaahi anigu hadda intaan ka arkay waa laga yaabaa dee waxaan ugu koobanaynay laakiin dad muxtarimiin oo aad dadka u ixtiraama ayaan ku arkay anigu dabcan macalin baan ahay macalin aan u ahay dad badan oo dalkan u dhashay marka ma arko aniga kulley xiriirka iyo dhaqanka aan la sameeyey aniga ma arko laakiin waxaa laga yaabaa dee anigu meesha aan markaa ka joogo macalin ahaan arday dadka aan la macaamilayo dadka macalimiinta ah inay bulsho ka duwan tahay bulsho weynta caadiga marka aan bulsho weynta caadiga lama dhaqmin laakiin waxaan la dhaqmaa educated community-ga dalka mana arkin aan kulley kuma arko runtii arrintaas ayada ama soomaalida halkan ku nool haddii aad barbar dhigto kuwii ku noolaa canada aada adu ka timid bal isku xirnaanshahooda iyo wada xidhiirkooda maxaad ka aragtay intaad joogtay kulley dadka soomaaliyeed ee dalkan ku nool aan waxaan ka arkay kan runtiin aan aragtidan qabay aragti ka duwan ah in ay ka duwan yihiin dalalkii aan soo maray oo aan arkay ma garanayo sababta laakiin waxaa iga muuqata dadka dalkan degan meeshay doonaan soomaalida ka yimaadaan inay ka majuursan yihiin oo ka maaragtay ka duwan yihiin oo aanay jirin hadday jirtana aysan hadda muuqanayna dominanti ahayn kala qobnaan badan yacnii dadku waa isu yimaad waa doodaa waa xafladaha oo la isugu yimaadaa yacnii runtii si public ah oo muuqata ayaa issueska xataa haddii lagu kala duwan yahay loo kala yacnii loo kala looga doodi karaa oo laysugu imaan karaa marka waxaan arkay yani daahiro igala duwan daahirooyinkii aan ku jiray qurbaha kulley qadar ku gaara xataa khaliijka kale aysan la qabin intaan arkay waxaanan isleeyahay meeshan saddex waxaa la yidhaahdaa soomaalida degan waxaa loo kala soocaa ilaa iyo afar group group ilaa toddobaatanaad ka yimid waxaa kaloo kamid a group yimid ilaa iyo oo dad groupkii hore ah waxaa kamid a group sportska iyo waxaas ku jiro oo yimid iyaguna oo soomaali dadkeedii professionalka ah kamid a waxaa kaloo kamid a group dib dambe ka yimid sagaashanaadkii oo shaqooyinka caadiga sida darawallada iyo shaqooyin kaloo fara badan qabto oo badan aad number u badan ah iyo numberka qurbaha ka yimid yacni waa laga yaabaa dadku xaafadaha ay kala degan yihiin iyo dartood inay sidaas isku raacraacsan yihiin oo markaa iskaga warqabaan laakiin haddana guud ahaan xaafadaha waaweyn iyo markii aragtiyo waaweyn iyo waxay jiraan iyo maalmaha soomaalida ka dhexeeya iyo waa wax dadka u dhexeeya oo dadku ay wadaagaan oo laga wada hadlo oo laisugu yimaado oo shuuska guudna laga doodo waxaan isle xoogaa waa yani aniga waa farxay in waxaan ugu dambaystii ma jiraan
talooyin guud oo siinayso mujtamaca soomaaliyeed hadday tahay kuwii aad kaga timi galbeedka iyo hadday tahay wadankan wadamada khaliijka kuwaad la joogto? Horta marka hore waxaan dhihi lahaa meel kastoo la jooga dadka waalidka iyo dadka hadda mas-uulka ah ama qurba ha joogaan qurb oo dhan ama dal islaam ha joogaan ama dalalkaas kale ay hadda degan yihiin dadka soomaaliyeed ha joogaan, dadaalku waa faran asag, dadaalku waa muhiim. Meel uu dadaal uu qofka dal islaama ha joogtaa ay hadadaalin oo cunugan waa iska kurayaan ma soconayso, dal horumarayaad joogtaa ay hadadaalin ma soconayso. Horta in ilmaha lagu dadaalo, waxbarashadooda lagu dadaalo, oo akhlaaqiyaadkooda lagu dadaalo, horta waa ayada qof walba waa laga rabaa, da kasta oo cunugaas joogana waa laga rabaa. Haddana waxa kaloo ayadana aan dhihi lahaa runtii dadka soomaaliyeed adduunyada meelaha kala duwan kana jooga ee xirfadaha leh aqoontooda leh inay ballaariyaan horizonkooda oo fursaduhu meelaha ay ka jiraan oo dhan ay ka raadsadaan, ama dalalkan ha noqdeen ama dalal kale oo hadda soo bixi doona ha noqdeen, aysan keliya noqon dalkaa aad taqaaneed jaacad uga soo baxday keliya hafiirin, gaar ahaan dalalka reer galbeedka, waayo waxbarashada runta marka loo hadlo jaacadaha galbeedka ka jiraahi way ka facility badan yihiin, wayna ka establish garaysan yihiin jaacada ka badan. Marka taas waxay sahlaysaa in ay fursado badan ay heli karaan. Ugu dambeynta waxaan dhihi lahaa anigu kulley dadka soomaaliyeed ee qadar joogana waa dadaalaan, dadka kaleeta ee gobollada kale ee dalka ama dalalka kale adduunka joogana waxaan dhihi lahaa yacni inta hadda la sameynay in ka badanaa loo baahan yahay, oo ah yani challengeska ama dhibaatooyinka haddana haysta ka umad ahaan way badan yihiin. Waxa ugu weyn oo isleeyahay waa looga gudbi karaan waxa waaye aqoonta. Waxaa jira theory-yaal dhahaya qofku haddii cunugu helo fursad afar sano inuu iskool dhigto afar sano hore, waxay u dhigantaa in cunugaasi laga badbaadiyey inuu galo maxaan ku dhahaa cunfiga iyo dagaalada iyo waxa caadiga. Marka waxaan isleeyahay haddii waxbarashada lagula dadaali karo, ilmaha lagula dadaalo, cidii fursad u heli karta dalkii inay wax ka tartana ka tarto. Markay danimeeday tidhi maxaan tala meel ka dayey, markay danimaaha tidhi weydiiyey qof meel ka dayey, markay danimaaha tidhi ku laabtay halkan ka dayey, markay danimaaha tidhi ka sii dayey meel la dayey, maxay doqonina tidhi ruuxaan jirin raad ku doon intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runidaadi tidhi maxaan arrin dawlisdhow madiida la soo qorqoray ku daabacan baal madow ku daawaday meel madow, waxaan duluc sii ridnayn indhuhu ku daraan dareen, maxaan dogob beeris tidhi daruura u soo sasabay daryeelka ku maalis tidhi biyuhu uga sii dareen.